ina aad iyo aad u hambalyeeyo dhalinyartiriir buurimi eraggii kinagaga soo duulay garowgii dadkan imaan iyo dalkan ereer soomaaliya waa in loo sameeya iqaamad. Guddoomiyaha xisbiga wacid Injineer Faysal Cali Waraabe oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa ayaa sheegay in 1 luuliyo Soomaalilan u tahay maalin madow. Guddoomiyaha ayaa ka hadlay dhalinyaro maalmihii u dambeeyey gudaha Soomaalilan ku xidhay calanka buluugga ah ee Soomaaliya. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa xukuumadda ugu baaqay in ay sharciga la hortiigsadaan dhalinyarada. Waxaan hubaa anugu waan qabaa 1 Julaay inay Soomaaliland ku tahay maalintii hoogga. 1 Julaay waxay noqotay maalintii madoobeed ee shacabka reer Soomaaliland xornimadoodii ay baaba'day, ay gacan ay hoos galeen maamul iyo awood juhala ah. 1 Julaay isku darka Soomaaliya iyo Soomaaliya wax ay ku shaqo lahayd, siduu sheegay ninkan caqligiisu ilmahashin jirka yahay farmaajo SYL ma ahayn Soomaaliland SYL mamnuuc waa ka ahayd. Haddaa laga tegi waayo magaalada Hargeysa ayaa aakhirkii 1969-kii Sultaan Cabdulaahi Sultaan Dhiiri oo la galaangashaday nin reer Xamare oo inan qabay magaalada sare Hargeysa ah, magaasaa laga taagay magaalada Hargeysa. Doorashadii xilkiina baarlamaankana wax allaaday wax ay buluugga la odhan jiro wax allaaday waxay ku laheyd isku darka Soomaaliya Soomaali ma lahayn insignificant bay SYL waxaa sameeyey Ingiriiska ama guddoonaya inuu shanta Soomaa isku keeno 1947-kii. Waxaana markiiba haleelay oo madaxda iska dhigay deegaanka ahan madaxnimada jecelay reer Garowe. Waxay ahayd urur u shaqeeya Ingiriiska buu ahaa, ama ahayn urur Soomaali magaca Soomaali weyn Soomaali ka shaqeeya. Dhaqdhaqa Soomaali weyn waxay ka bilaabtay Hargeysa, Soomaaliland baa bilaabay. Shacbigana waxaa ku kala filan dhulkaa la baxday Recife area aradiisi. Magaas ay tageen salaadiintu ay tageen Ingiriiska xoolaha la iibiya lagu tiirkoodii lagu iibiya xoolaha. Saddexa Sultaan iyo 2 nin ee Arfaysalka Michael iyo ay israaceen Dubac la yare wixii loo tagay waxay dhulka Recife area. Markii soo noqday waxay yidhaahdeen ma wadno Recife area, waxaan wadnaa caalankii bale gobonimadii bale inasi. Halkaasay ka bilaabantay xarakada madax banaanee Soomaaliland. Wakiiniba haysataan, jaamacaddiiba haysataan, nabadgelyadiiba haysataan. Maanta waxaan isku eegno bal adiga oo wadankaagii jooga secondary haysa 17 jaamacad ka samaysan yahay jaaniska xor ah, media xor ah ayaa inta Facebook la idinku yeelo xamar aqaanaysaan caalankii laynagu dilay. Waxaan dowladda ka rabnaa in caalanka Soomaaliya qofka qabta sharci laga soo saaro, waayana xeer la soo saaraa ciqaabteeda ku caddahay. Yacni wuu inagu diganayaa qofka maanta inagoo dalkeena haysana qaata calankii laynagu dilay ee dayaaradii inagu ku samaysan tahay innaga ayuu caarki wax inaynu waxba ahayn sheegay. Marka waxaa leeyahay dhalinyarta dalkeena hajista, haddaa dalkan wax ku noqon weydiid meel kale wax ku noqon maysid. Wax gurigaa ka fiican ma jirto, wax gurigaa kaaga fiican ma jirto, adoo ku gaajoona oo xoriyad ku haysta ka fiican, adoo dulli ku noolaan Soomaalida way joogsi. Waxaan jecelahay iyadana inaan aad iyo aad u hambalyeeyo dhalinyartii reer Buurimi, eraggii kinagaga soo duulay garowgii. Dadkan imaan iyo dalkan ereer Soomaaliya waa in loo sameeya iqaamad sharci ku soo qoda. Raggii u jawaabay, dhalinyartii u jawaabtay, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leenaa gobollada kale oo dhan ku dayda sida reer Buurimi, casuumadda waan rufadeen haddaan xisbiyo nahay dhalinyarti reer Buurimi in Hargeysa nugu yimaadaan oon casuunaan doonna insha allahu tacaala. Dalkiina wax ku jihiin sharaf ku tihiin, jaaniskiina ku leedihiin martinimo oad aragta kuwii halkaa tegay. Maanta waad tagay kuwii xamar jooga, muxuu ku haystaa ya xitaa nasibadu dee la bedel, abtisimadu dee la bedel. Maxay Soomaaliland ha noolaataan leenahay maantana waa maalin madow. Maxamed Qani, Star TV, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys. Isticmaal
شبكة دوغو بلارن جيجي سوماليلاند.